السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تشرفت لكو سوى دوادة مركلة يوجد وين تورين بايك ساكا وحان إدين ودنا شير جرائد وقبتي أحمد عبدي كارية مدحوين قورقور مدحوينها دولة قبلتك قلمدك مدحوين قورقور أيا وحو آد قدلي لي وقامياشا يو عيدة مدى أهل السنة ونكوت المامي نمن ميلكلة لقصو أبابو لي دانا دين كو قرابنا ايغو دونا يا دنا شخصيات مدحوين احمد عبد الكاري يا شركي سجرائد دين علي بدن تابتي اسغو كهدلي ددك كو بركعي ميشا لا دالا دعايا مركي هرب ابارا غوبلكا ساميي يا وحد اد و قدسد قد دهر نو كو شيغي ان غرغار ميد غدهي ميد دبد اهبل لا لا سو غار انتي اي كران ايغونا اي غارسين دونان مدحوين احمد عبد الكاري ايا دين عيا بدن كهدلي شركي سجرائدنا كو تلمامي كنا تابتي ارما هوس او كجيرو غوبلكا galmudug ama dawlad goboleedka galmudug bal aan idin kala dhaxbaxo shirkiisa jaraa'id madaxweyne ahmed abdi kariye qorqor ku soo dhawaada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halkaan inaan ku soo gudbino xaaladda galmudug gaar ahaan degmada gurceel ay ku sugnayd barihii u dambeeyay marka hore waxaan shacab weynaha reer galmudug uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday degmada gurceel waxaan si gaar ah u tacsiyeynaa shacabka degmada gurceel dhibaatadii ka soo gaartay duulaankii hubaysnaa ay ku soo qaadeen ay ku qabsadeen kooxda hubaysan ahlu sunna wal jamaaca madaca wanaagsan adeegsata balse aan sidaas ku shaqeynayn guryahoodii uga barakiciyeen aada iyo aad baan runtii arrintaas uga tacsiyeynaynaa shacab weynaha shacabka degmada reer gurceel dhibaatadii kasoo gaartay guud ahaan meeshaa dhibkii ka dhacay intii ku dhimatay waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay u naxariisto inta ku dhaawacantana ilaahay u boogadhayo runtii aada iyo aada annagoo arrintaas uga xun uga tiraanyaysan shacabkeennii degmada gurceel duulaanka abaabulan loogu soo qaaday guryahoodii looga dhigtay dhufeysyada iyo xeryaha ciidamada looga barakiciyey waxaan rabnaa inaan halkan ugu dhawaaqno kasoo saarno guddi ee ka kooban xubno gola wasiirada iyo maamulka degmada gurceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee galmudug ay awoodo la gaaraan dadkaas jilicsan waayeelka haweenka caruurta ku dhibaataysan gedaha hoostooda xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar xilli jidaala ku jira walow de roobna haddana ay hadda ku da-een oo roobabkiina ay saameeyeen dadkii guddigaasan waxal saarnay waxaan ugu baaqaynaa dadka reer galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatadu kasoo gaartay kooxdaasi dhibaatada ay geysatay oo usoo gurmadaan sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha gaarkaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta degmada gurceel intaas kadib waxaan rabnaa goobaha caafimaadka iyo isbitaalada inaan iyagana farno dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada in si dhaawacyada loo wada adeego service simanna loo sameeyo iyadoon dhanna loo eegeyn maxaa yeelay dadka waa dadkeennii kuwa la qalday ee loo sheegtay ama loogu gabanayo magaca diinta islaamka loogu been abuuranayo iyadoo dana gaara la leeyahay iyadoo la doonayo damac shaqsi ah ama damac aan ka turjumayn diin iyo dan iyo dowladnimo toona in dadkiina lagu qaldo
واللي لهدو وحنا هاي أهل السنة والجماعة مدة الصوماليات هي أهل السنة والجماعة كوح سيجارة أنت وأديك ستة كو سماي سنة يسا أما كو قبات سنة يسا دن قارنا دادكو أجيدان أنت اللي غلدنا وحنا لأن هاي حقا إيه وناقا إيه بس لحظة لا تسيو تاقوا عفاد كانوا واسداس سيال الله سعطان بريهان waxaa jira dad uga hadlaya ama marin habaabinaya shacabka reer galbeedug iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo kale u gudbinaya fariimo ay kale yihiin dana qaloocan oo aad iyo aad u jaban mowqifka dawladda galbeedug horena waa u cadaa haddana waa cadyahay waxaad la socotaan laba iyo laba tembri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gulcaalan qabsadeen waxaan intaa u gudbinaynay ka codsanaynay jaha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gulcaal dadkana u daayaan nabadooda xasiloonidooda iyo dowladnimadooda wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oo joojiyaan qoriga iyo xoogga taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysiyo iyo xariiq ciidan ka dhigtaan degmada Gulcaal ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasilan dowladda galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda in isdifaacdo taasna dowladda galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ku matashaa maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda nabadooda cadaaladooda iyo sharcigooda iyo jirkooda waxaan cadeynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka galmudug wuxuu yahay qof kasta muwaadin kasta oo reer galmudug oo tabasho qaba inay dhageysato la fariisato laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay uu tabanayo waxayna dowladda galmudug marna aqbalay shacabkeeda iyo dadkeedana ku hoggaamisaa xoog hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado lagu kala gooyo galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo sidaasna damac shaqsiya lagu xaqiijiyo manaasib iyo kuraas lagu raadiyo in la shito xaaba laga dhigto dhalinyaro reer galmudug oo qiimo badan taas ma aqbalayso galmudug mana jirto meel ay ka socoto adduunka ay ka shaqeynayso waxayna galmudug kala mid tahay shucuubta caalamka ay kala mid tahay shucuubta Soomaaliyeed kala mid tahay mana jideynaysa galmudug wada xun oo Soomaali u horseeda dariiq madow intaas taas uga baxo waxaan la soconaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada galmudug gaar ahaan Gulcaalka socota oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh aad baan uga xunna in maanta 2022 aan aragno si raqiis kaas adad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda waarna inta u dhaafi mayno cadeymaheedan haynaa mar kale aan ka hadlaynaa waa soo bandhigaynaa saacad insha Allah ugu dambeyn bulshada reer galmudug dhammaanteen waxaa noo taala inaan gacmaha isqabsanno howlo waaweyn oon horyaallan aan gudanno oo ay kow ka tahay la dagaalanka argagixisada oo ay laba tahay in ay dalka ka dhacdo doorashooyinkii heer federaal nagama leexinaysa wadada nagamana duwayso inaan la dagaalanno argagixisada iyo inaan doorashooyinkii dalku sidii lagu talagalay uga dhacaan insha Allahu tacaala waxaan soo rajeynaynaa soo daarmaynaa guul wada jir iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.